جدتك إن لا فرو أو جدتك لا نسو ولا لامي لا لاميه أو لا قرحيه معنى هذا وحوي و وهرمر فرحت كنت عن كفر أحسن هاي معنى هذا وحوي وحين قلي هرمر جوي هرمر جدك أولا تسمعني سو حوي وهرمر كي أو دقاقي ودقالي أو لهرمريي وأمنيجي أو لهرمريي وبلعدي مجالة أو صنقت marka waad ku mahadsantahay gudoomiye adiga iyo tiimkaaguba madaxda kale ee gobolka iyo degmada waad ku mahadsantiin waxaan rajaynayaa ilaahay inkii soo waqti dhow in ay muqdisho ay seen u wada kaato dhamaanteen waxaan rajaynaynaa adiga ilaahay ilaado bilicda waxa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo laakiin intaan la nadiifinin waxa ka sii horeysa horta marka hore in laamiyada la dhiso laamiyada marka la dhiso waxaan dadka Soomaaliyeed ku codsanaynaa laamiga noocan oo kale marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafadiisa hadii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso micnaheedu wax badan ma aha laakiin laamiga noocan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay inaga raba nadaafadiisa in la ilaaliyo marka gudoomiye waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda in dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadka ku jira nadaafadda horumarka ku jira nadaafadda bilicda iyo quruxda magaalada inaa ku jirta markasta oo laamigaagu iyo magaaladaadu qurux badnaato waa markaad aad u qurux badan tahay hadday fool xun tahay inaad waad fool xun tahay guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasakh ka buuxdo micnahe wax micno ay leedahay malaha maxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasakh buu ku dhex noolyahay guriga kuma dhex jiri karo marka aynu nadaafadda ilaashanno dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo wey marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabil salaada halkan u joogaaye in bilicda magaalada iyo nadaafaddeeda in la ilaaliyo jidadkeedana in la hormariyo dhaqaalaha magaalada inuu la isbedelo waa ilaahay mahadi muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataanaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah marka haddii ay markii hore ay dhib badnayd in amni ahaan darteed horumarku uu socdo hadda magaaladu waa amni maadaama amni tahay horumarkiina wakaa uu dhaqaaqay saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad micnaheedu waxa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqeyn markii amniga laga shaqeeyo ayuu horumarku imaanayaa waana midaan maanta u taagannahay meesha marka amniga qiimahaasuu leeyahay amnigu horumarkaasuu leeyahay amniga ha laga shaqeeyo haddii aynaan amniga ka wada shaqaynin oo aynan bulshadeennu ka shaqayn lahayn oo aynan gabdhaheennu ka shaqayn lahayn oo aynan ciidankeennu ka shaqayn lahayn maanta horumarkan halkan iyo xaafaddan iyo degmadan hodan lama joogin marka amnigaas waxaa amnigaa keenay arrintaas marka amnigaan sii horumarino aan ku dadaalno markastoo amniga uu hormaro markasta oo ay hormarto horumarka magaalada iyo dhaqaalaheeda iyo quruxdeedu ay hormarto waaye marka ilaahay idankiis guul baa idin rajaynayaa mar kale waan salaamayaa xaafadaydii iyo degmadaydii iyo gudoomiyahayga si gaaran u salaamayaa waxaan idin rajaynayaa ilaahay idankiis guul waarta iyo quruxdanood ilaashataan iyo inaan maalinta dambe ee aan ku soo noqonno jidkan amaan soo marno inaan aragna asagoo sidan u eg sidan u qurux badan oo aan intana bacaadku ka soo qarinin intana bacaad ka soo qarinin qashin lagu soo qaaday gaari dameer inaan kolba jidka hal jawaan lagu tuurin in laga habeeyo oo noocyadii waan garanaynaa waa inaan isbedelaa isbedel baan u baahnay.